xilliban cabdi bare jibriil ku soo dhawaaw telefishinka star marka xigto xilliban bal waxaad aragtidaada aad inoo la wadaagtaa gudiga garsoorka ee madaxweynuhu uu kala diray ma ku saxsan yahay mise waa arrin qalad ah بسم الله الرحمن الرحيم آد بدو ما سنتين قلت ما إيش المطال لما دعوني ما كوس حسنية بس هو كوخ اللي هي مطال ضدك الصومالي وحن رهورت إنا ندريسي يودلك عن شنصنا أو وحو صومري كدير قد باتاه صومر ومدحويني هي وقتي سورة ماضي إن سيدي شرعية تسطور كرة أوصل من مرين ووحو دون كسمي سنة هي قد يضا مضى حبنان iyo gudiga tastuur ee gudiga garsoorka oo dhan markii la magacaabo iyo process bay leeyihiin system la soo maro process bay leeyihiin in xukuumadu soo gudbiso baarlamaanka la horkeena labada baarlamaan ee u codeeyaan qaraar ka soo saaraan madaxweynuhu markaas ka bacdi saxiixo saate gudigadan markii la sameeyay garsoorka labadaba la sameeyay gudiga musuumaasuqa iyo gudiga garsoorka labadaba markii la sameynayay madaxweynihii waqtigaa joogay go'aan asaga uu leeyahay wuxuu keenaa nidaam sharciya oo dowliya kumuusan keenin labadii baarlamaan oo aqalkii sare iyo aqalkii hoose la isku duray madaxa la isu geliyay asagoon marka sharcigana waxa weeye markii gudiyada noocaa la marahayo ama gudiyada madax bannaan ama garsoorka waa in labada aqal u codeeyaan oo labada aqal la horgeeya oo ay soo ansixiyaan maadaama labadii aqal uu isku diray oo iska horkeen labadii baarlamaan la isku diray baarlamaanku dee xukuumad madaxweynaha inta qaaday buu baarlamaan hal dhinac ka ansaxsada markuu ansaxsaday dantuu lahaa waa ka gaari daniisu ku qabsaday kan musuumaasuqa wuxuu yidhi waxa musuumaasuqa qaban kartaan malahan wixii musuumaasuqa naga hor yimaada musuumaasuqa ku shaabadeeya garsoorkii wuxuu yidhi wax allaale wixii garsoor naga hor yimaaday idinku madax banaantiina noo soo xira noo soo qabta noo soo afduuba horta wuxuu ahaa markii horeba gudiyo xaaraan lagu dhisay buu markii hore ahaa maadaama sharci iyo nidaam iyo dowladnimo ayna ku imaan dee madaxweynaha hadda yimid inuu inta wixii kala diro gudi musuumaasuqa gudiga musuumaasuqa iyo gudiga garsoorka oo sharci iyo nidaam iyo dowlad iyo system lagu keeno oo xukuumaddu soo broses garayso baarlamaanadii labada aqal la keeno sharci ka soo saaraan soo dejiyaan shuruucdoodii keenaan madaxweynaha loo gudbiyo kaasa waxaa la yihahdaa nidaam dowliya la yihahdaa marka waxaan filayaa madaxweynuhu inuu ogaa oo la socday sharci darrada labada gudi iyo gudiyo kaloo badanba lagu aasaasay baa madaxweynuhu la socday marka madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay mar inuu maaragtay gudiyadaas kala diro si dalkan loo hago wada toosan loogu hago laakiin soo dhibaato kama dhalan karto in madaxweyne walba uu yimaado haddii wadadan madaxweynaha soomaaliya uu qaaday in kuwa kalena ay qaadayaan oo gudigan oo kale iyo gudiyo kaleba markii la rabo la kala diro markii la rabona la magacaabo maya haddii nidaamka dowliga ah oo sharciga la maro oo sida dastuurku qabo la maro oo gudiyadan madaxa bannaan iyo garsoorka gidi waxay ku yimaadaan nidaam dowliga ku yimaadaan nidaam dastuuriga ku yimaadaan lala tashado hay-adaha quseysay maamul goboleedyada lala tashado laisla soo meeldhigo kabacdi golihii wasiirada loo soo gudbiyo golihii wasiiradu golayaashii baarlamaanka horgeeyaan shuruucdii loo sameeyo madaxweynihii loo gudbiyo oo madaxweynuhu saa ku saxo nidaamka dastuuriga hadday ku yimaadaan oo gudiyadaasu noqdaan gudiye ka madax bannaan hay-adihii dowladda ay noqdaan oo sidii dowladnimo luqadeed ay u shaqaynahayaan oo ay nin u shaqaynin oo nidaamka ay soo maraan haddii madaxweynihii yimaadaan oo beddela sharci darru ku beddeli laakiin beddelka waxaa keenaya khaladaadka waxaa keenaya markii la sabnin inta wixii samaysto oo dantiisa gaarkaa kaga shaqaysto oo asaga ay u shaqeeyaan oo tiisa ay fuliyaan oo ayna qaran u shaqayn oo dowladnimo ayna u shaqayn dee waa ku khasban yahay madaxweynaha yimaada inuu kala diro waa ku khasban yahay markan umayna shaqaynayn nidaam dowla uma shaqaynayn shaqsi bay u shaqaynayay marka saan u kala saarno gudiyadu hadday shaqsi u shaqaynahayaan sidii hadda kuwaan la kala dironka shaqsi hadday u shaqaynahayaan madaxweynaha imaanaya waa ku khasban yahay inuu cadaado shasho kala diro laakiin haddii ay madax bannaan yihiin oo shaqadoodii sidii caadigaad u wataan waa ayna cidna ku milmin madaxtooye ku milmin baarlamaan ku milmin ra-iisul wasaare ku milmin maamul goboleed ku milmin oo iyagu ay u taagan yihiin shaqadii dowliga ah u taagan yihiin oo dowladda horumarkeeda u taagan yihiin oo nidaamkii iyo shuruucdii loo idmaday ay ilaalinahayaan adeertaanina ma kala diri karo waana sharci darro haddii saa lagu kala diro laakiin wixii sharci darro ku yimaada waa lakala sharci darradii sharci ku yimaadeen baa laga qabanaya waa la kala dirahaya waaye
سوماليا أما دلك سوماليا جودهان مرحلة كلا أيو كجرا مركا مرحلة ده سيدقال كأ ما سامين أه أي لان كرتابات سلادة هرت دقال سيدس سامين بولي لبا تبدن بكين هي دقال سيدس وحبدن بقر وحبدن بكين هي وحو كين هي علاد بدن بكين هي وحو كين هي دقال درو كين هي وحو كين هي أمن درو كين هي لكن إن تاسو دو إن لك الدكتور هذا مر دلك دولة دو هذا دقال كين دولية أدونك هو وين راشي دقال كين كشيء ويوكرين لقى شيء وهذا ركتين أدونك ينبو سامي معيشة دي باك عضي شدار كي باك عي وحل باك عي سيدا دقال ميلو كد عي سبدلو باك إيمان هي لكن دقال كاس وأيو نقضاء دقال آد كفر ستي وآد كفر ببع ستي وآد اوكته قوشي سيناد كجاري سيد مركا دقال كد عيب بضم بوهاد بقسارة نوالي هي نحمانت نوالي بركا قسارة فائدة نوالي فائدة وحكولة هي هادي دلكي بأمن لغدقي ودلكي بأمارتي اللي باعتب بدل وشوتي اللي قبط dhibaato badan nawaaleeyo iyo waxa badan haya qaladaadka iyo maaragtay dilalka iyo dhibaatada iyo qirxida si badan haya marka labadii dhanba dhibaatadaas waaleeyo marka waxaan rajaynayaa dagaalkan hadda madaxweynuhu ku baaqay oo socda inuu noqdo dagaal Soomaaliya nabad iyo horumar u keeno oo Soomaaliya ay ku xasili doontaan baan filayaa laakiin dhinac kale soo lama dhihi karo dhibaatadeeda ay leedahay mar hadii warbaahintii madaxa banaaneed laftirkeeda saameyn gooni ah ku yeelanaya dagaalka siisa waa iro dagaal siisa ban faa'iidana waa iyo qasaarana waa keenaya waa qasab waa iimaanaya nimanka maaragtay dhinaca kale hadii warbaahintii la yiraahdo warkooda ma sheegi kartaan waxa weeye muxuu ahaa annagu ma fayooba ceelno uma qodna ceelmo magacii weeye sheekadu waxa weeye ninka warbaahintii hadii dawladda kariya ay sheegaan dhinaci kale laga rabay laga dilahay dawladdu waxay kiig dhinaci kale haday sheegaan dawladdu dhibaateeyneysa oo dhibaato badan u geysaneysa marka labada dhanba dhibaato waa ka iman kartaa laakiin dawladda waxaa laga rabaa wax walba inay balaasis garayso ee dawladda waxaa laga rabaa dulqaad iyo samir laga rabaa oo dawladda waxaa laga rabaa inay saxaafad oran wax ma sheegi kartaa wax ma hadli kartaa taa macnaheedu waxay noqonaysaa oo haddii adduunku arkaya saxaafadii si gaar in loo caburiyay oo yacni hal sheegin saxaafadu waxay u taal inay wax walba sheegto khaladaadka dhacaya dhinaca kale oo maaragtay dadka dawladdu la dagaalamaysa khaladaadkooda iyo dhibka ku dhacay iyo khaladaadkooda iyo waxay sameynayaan warbaahintu waa inay sheegaan dhinaca dawladda horumarka iyo wanaagay gaartay waa in warbaahintu sheegtaa marka waxa weeye aynaga wax inuu ku maqan wali umaynaa ilbixin qaabka warbixinta iyo maaragtay qaabka ummada wax looga gado iyo maaragtay looga dhaadhacsho wali si fiican umaynaan baran marka waxaan oran lahaa bal warbaahinta maaragtay yaan labada dhanba la seejinay bal si degan oo wanaagsan oo dawladduna ogtahay cidka warbaahinta dhibaato aynagu ugu imaanaynin in wax loo wadan jeclaan lahaanu waayahay xildhibaan hore cabdibare jibriil adigu waxaad mucaarad ku ahayd dowladdii madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo iminka maxaa keenaya in dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud aad taageero gaar aad u muujiso waa su-aal fiican su-aashaana dadku aad bay in badan ii weydiiyaa horta haddaad wax mucaaradaysid waxaad mucaaradaysid waa inay noqotay wax aad u adag jeebka kala soo bixin waa inay noqotaa waxaad mucaaradaysid oo aad leedahay waxaana khaldan wax ummadoo dhan u jeegdo oo la arkay oo ilo qof walba isha ku dhacsa waa inay ahaato dowladdaana hadda waqti maba gaarinba bishii shanaad ba hadda maraysa waqti la mucaarado iyo waqti la dhibaateeyo ma jirto haddii dalku dowladdaana waxay la kulmaysaa dhibaato aada u fara badan oo laga dhaxlay 8 February 2017 dhibaato badan laga dhaxlay qodxo badan oo la aasay dadkii oo la kala irdeeyey maamuladii oo la isku diray ummaddii cadow la isaga dhigay cadaawad badan oo shacabkii dhex gashay baa horta dowladdaana ku dhex jirtaa waxaasoo dhan baa la rabaa dowladdaana horta inay maaratay bal ay dhirindhiriso oo ka baaraandegto oo ummaddii la isu keeno oo cuqdadii la kala gashay iyo dhibaatadii la kala gashay horta dowladdaana isu keento kan maanta dowladda mucaarada hayaana uma arko mid xal dowladeed wada mucaaradnimadu sideeda dowlad aan mucaara lahayn horta dowlad maahan mucaaradnimadu waa labo waa mid wax burburinaysa oo dhibaataynaysa dalka oo sida dagaalo iyo nin hubaysan iyo muxuu ahaa oo dalkii dhibaataynayo mucaaradna waxaweye waa mucaarada tilmaamaysa khaladaadka dowladda ka dhacaya dowladdii taasu dan ugu jirtaa in dowladdu ogaato meelaha dhaliishu ka jirto dowladdaa la rabaa inay iska saxdo sharciga leeyahay dowladdu sharci bay ku tumatay waxaa la rabaa dowladdu inay sharcigaa ilaaliso
horta waxa weeye mucaaradadu waa midaas marka anigu dawladdi hadda baxday waxaan ku mucaarada jiray ma aha in dawlad aan ama qabiil ku ciirsanahay ama shakhsi naciib aan ku ciirsanahay khaladaadkan dhacay iyo dastuurka lagu tumanayo iyo dalkan meesha laga soo cishay iyo meesha lagu dhan tilmaami jiray niman dhibsanahay ahay niman marka tiraad war waxaana fiican ee waddadan hal mar qarin duus baa kula kula faan iyo xayeysiin marka ula tabaadinta kula waa waddan iyo hotel la isixiyo soo marna marka waxa weeye dawladdan hadda wax lagu mucaarado waqtigan haadirka iyo wax laga sheegay horta malahan waa dawlad iyadoo dhanban cadaab gacan cagaha la gashay shan sano dhibaato dad waxay bay kala ururaysaa dagaal bay tiri waa galayaayo dalkan haddaan maanta dagaal la gelin oo dalkaa la nabadayn oo dalkan la isu keenin oo wadooyinka la isu furin oon soomaaliya la isu keenin oo saa loo kala taagnaanina soomaaliya burburkaasi ku ah ku ekaanaysaa marka si ay dawladdu waa inay maxay dawlad ku tahay waa inay dalka amni ka dhigtaa waa inay tallaabo adag qaadaa waa in dalku sharciga iyo nidaamka u hoggaansanaa saasaa dawlad lagu yahay marka dadku waa intaa fahmaan waayahay ugu dambeyntii maxaa hadalkaaga kusoo gabagabayn lahayd waxaan ku soo gabagabayn lahaa dadka soomaaliyeed caqliga iyo sharciga iyo maskaxda iyo aqoontu ha shaqayso dalkeenna maanta gacan inuu kuma jiro dadkii u haysta inaynu dawlad buuxda nahay weli dawlad buuxda ma nihin dad bay waa madax bannaanaha ma madax bannaanin inta amisoona ilaalinayso oo ciidamadooduna la joogaan oo xalana aynan madaxdeennu geli karin oo ilaa xeebihii ilaa dekad xeebihii oo dhan safaarada laga dhigtay oo muxuu ahaa baddaas wixii doona laga soo degsanahay oo habeenkii labada habeenimo diyaaradu soo degayso waxay doonta ka qaadanayso oo diyaarad labada habeenimo soo degayso waxay qaadayso iyo waxay keenaysan aan la aqoon dawlad madax bannaan mid waxaynu ku soconnaa oo nala ku xugaa chapter 6 baana la ku xukumaa adduunka waxaa lagu xukumaa waa laba chapter baa adduunka ku xukumaa chapter 7 oo ah dalkaas dal la maamulhayo oo united nations ku maamulayso oo dhaqaalahooda hay'ada loo soo marsiiyay inuu yahay chapter 6-na waxa weeye ama qodobka lixaad waxa weeye waa dawlad kor laga maamulo laakiin xoogaa yar loo yeeriyo oo leeyahay madax banaantiin oo laakiin la haysto marka weli waxaynu ku jirnaa gacan adduun baan ku jirnaayo siaynu gacanta isaga saari lahayn oo dalkeenna oo madax bannaanan lahayn oo dalkeenna maaragtay inagu aan dhisan lahayn oo beeraheennii iyo adduunkeena aan falan lahayn oo aanu joojin lahayn xaalufintan dalka la xaalufinahayo dhirtii la jarahayo la xaalufinahayo aanu joojinno waxyaabahaasoo dhan baan rabaa dawladdanoo go-aan ka soo saarto ama maamul goboleed ha ahaado ama dawladda dhexe ha ahaato dhirtii baa la xaalufinaya nabaad guur baa ku socda adduunku waa saxaro saxaradaas waxaad arkaysaa ilaa 12 kilomitro iskuweera ama 200 kilomitro iskumeera celal biyood baa inta loo sameeyay dhir lagu beeraa adduunku dhir buu raadsiya laakiin aynaga ilaahay ha wuuna siiyey dhir baan leenahay dhirtii baan jaraynaa beerahaynii kama faa'iidaysano dhirtii baan jaraynaa aynagaa dhibaato isugu filan marka dawladdana waxaan jeclahay baaqiga u dambeeyay inay go-aankaa ka soo saaraan oo ay la joojiyo dhirta la jarahayo la joojiyo dhuxushaan maaragtay waxyaaba kale loogu bedelo dawladnimaduna ma aha in cayaar iskuma imaane dawladnimada waa in meegta la dhoodhoobaa oo la taageeraa haddaad dawladda khaladkeeda wax ka sheegaysina si sharciyeysan oo nidaamsan dawladda u tus oo sheego khaladkan aan dhacayde si dawladdu marka madaxda dawladdu daldaloladaas loo sheegay si isaga owdo aad iyo aad baad umahadsantihi waayahay xildhibaan cabdibare jibriil aad baad umahadsanta saaxiib maxaa kuu dhacay saaxiib internet kaga go'ay saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay waw asbuulkiisu fiicay saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa meel kasta joogto telesom internetkeedu waa biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabbaynu wada la isticmaali karta waad maasantahay ka warran caadadii makaa baada aad iyo aad maasantahay waxaad doonta ku daawo